Maliland, firiri ba, liyo lama dega ma, baliga ulif yadam badega, usbiyo milih liyo kalunka, albiyo biya da kuana. Baliga, idan dahab kujifu, badetan. ورا عريسا فليك عدرا ذا عشودكا عددا تقن كودا هايستا عددا تقن كودا هايستا فليك يتن دهب كجيفو بعد التن ورا عريسا فليك عدرا ذا عشودكا عددا تقن كودا هايستا عددا تقن كودا هايستا. بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنا ونكسن داوضا يالميلك استواد نقد داوان إسان كوريسو دوادا برنامج جارو وكوسابسن بسمها ودادا عصوبة اللاقي هرقلين ايوه انت ودا حيسا مقالو ينك برعية هرقيسا تاسيو سير رسمي اسكو قحر الدونتا عاسي مدسو مالياني هرقيسا ايو مقال مدحدا لبادي ودنك برعو لسمها ودادانو اي ودان قدقة هرومرينتا ييسكا وحوقب سيو قبل كتوكبير ايا تدباتكم قدهيسا سير رسمي او شاعيي اني وجيكي كوباد ودادا سيو صواف جارين اسلام مركان عدساداي باغيك لدوان او دريب gobol kan togdheer iyo guud ahaan ba shacabka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxay baaq taageero dhaqaale ah ay u dirsadeen dadka qurbajooga ku dhaqan dalka gudhiisa iyo dibadiisaba sidoo kale iyaduna waxaan ka maqnayn xukuumadda Soomaaliland oo ay ka codsadeen inay qayb mugla ka qaadato dhismaha wadadan barnaamijkaas iyo qaabkii uu dhacay daawadayaal ku soo dhawaada daawasho wacan wadadii argeysay iyo burcadu kala baxaysay ee la sameeyay ayaa kala eran iskeedii iyo diyaar garowgeedii rushadii iyo garacistii diyaar garoobeen ilaa burco ilaa kaba dheere oo ahaa faysi u horreeya la qaadanayay intaasay ahayd jirtay waxaanu iminka aynu diyaar u nahay laba qodobun baynu baahannay shidaalkii masaarifti iyo iskarugooyinkii tabaruc ahaa labadaasu inay diyaar garoobaan oo haddii ilaa berrinta iyo saadama liistadooda aynu dhammayno waynu ku dareerinaynaa insha allahu tacaala waayo waqtigeen ku hadhay waxa weeye hedeer bayna sugaysay deerta waynaynu la boobna oo carakaawadiyo kala horreeyaan dayrtu iyo dhagaxii la dhigayo ribraabka ahaa marka waxaan leenahay imika halkan aynu u nimi inaynu sahaminno inta go'aan carradii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam. Sida xaqiiqda ah waxay noo tahay sharaf weyn guddidayada horumarinta iyo madaxda gobolka Togdheerba iyo dadweynaha reer Burcaba haddaynu nidhi shantii mashruuc ee aynu hore u qabanay oo midu bridge-ka ahaa oo aynu dhammaystirnay oo midu ahaa jaamacadda oo aynu dhammaystirnay oo lagu jiro oo midu ahaa cusbitaalka Mandaye oo maalinkan maanta aad ogtihiin oo mid ahaa dadka curyaaniinta ah baaskeeladii ay wadan jireen aanu u keenay oo dabadeedna aynu nidhi wadada Burco iyo Hargeysana waynu ku darsanaynaa dabadeedna Tacaarigaab aynu haddii alla yidhi u tallaabi doonaa. Sida xaqiiqda saaka waxay noo tahay sharaf weyn waayahay tuuladii baynu joognaa kaba dheere wadadii waynu soo marnay sida ay jiindheerhedu u sheegeen waa 1, 2, iyo 3 shaqada iyakaa noo yaqaana annakuna shaqada kale hareerahooda un baanu qabanaynaa kaba dheereynu imika joognaa waayahay. Haddaba waxaan anigu mahad u celinayaa mahad ilaahay baa leh mayorka magaalada Burco oo shaqada dhabarka ku qaatay oo shaqaalihiisii iyo qalabkiisii intuba wadada aa ku aragteen
وحنو لنا ما يركا الإلهي باكاج ساي سينيا دورشات دمنا ودي أرقرو هذه الإلهي نفسي إلهي دايو وحن كحك سينيا شركة اللي إله دو هيرت او قلب كيدي او ودادا كتشرو او ايانا نسيسي ما داما اون شركة دو شركة هير برعار هير تقلي رأيتهاي قال بايد ان امها تدين اتجار كفارة او ودادا ودا يا شركة دا كمدا قال با امها سنتين وحكالو او ان قال ما هدو علينية او ان مرنا اللي الاو كرين سلابان كل ورمي سلابان والهالك سلابان هديانو سلابانين لتشوغين ده بورتا انو ادو تسدو انو بورتا هالكا لغا هرقليي اي عرقا ودا ما بي هرقشين او امكا بور ديرا بور دير او وينا او عرقا ودا هدانو سلابان اقف تيسي كينين او بابور تيسي كينين او فرسما يغان كيسي كينين ما بي هرقشين انتابا رقاسي دبر كي كود دوبتين وحان كلاو او طلابايا او آنان مرنا إلاوي كرينين أريلا هرير تقدير أريلا هرير برعو أريلا ياشا رقا سيلاد دا برعو سيلاد دا حولها كباية المشترية اي آنو او تقني اي آنو قفو البايستول تقني مركو أريقا لو ريقا يو آنو لانانا نسي وطديبان ودائي اي نسيين وحي آنو كقرني إيا وحي آنو ويدسني آدي آد يوم هاتسيهن حدي آنو بالشا أي آنو كدورينا أيك آنو هين ما يدعي كرتين نيفر ما يدعي كرتين باية عدم الشركة مقالة برعو آد يوم هاتسيهن وانو كل حشرنا رد فربادن بانو العقتي كسو قرني ليس فربادن إنو نوهري رد فربادن إنو ينودهيهن أي آنو حنو لانا هاي وايدو كسو سعرنا كاسر قننا انتا وحنو قطلابايا ورمايا قرباتشوغي قرباتشوغي مايا كندا مايا امريكا مايا إنجلان مايا يوروب مايا ودالكي عربتا مايا استراليا مايا وبقولي بقولي سداتا قوشبا ينوتشوغا استراليا يا نيوزيلاند ورهرتوك ديارا وحنو لان هاي ودادي وانو ودناي دا ويدن كايدنا وانو يدو سوغيناي ادنا نو صور دقصدا هدي الله إله هدو هدي الله إله دولة دا صومالي لان وحنو لان وصيرك هولها قد وصيرك أريمها قدها شغادي وانو ودنا واركي سانالك هدو تاقن هاي ويدن اركي دونتان بلان وانو واقادن او وصيرك هولها قد با بلان تقادي هدالك سيدي سالو إله هداي kaba dheere waanu geeyneyna waanu kaad waanu gaadney waanaanu dhaafineyna adna waanu ku eegayna dawladda waanu eegayna assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh maxamed xuseen baan u dhiibaya runtii waxa weeye een wax kasta oo la qasan sida horaba ugu sheegay ilaahba ino qabanaya wadadan ilaahba ino qabanaya ilaahay ino wayno fulinaya wuxuuna fulinteeda u dilaya inaka ayaa fulinayna inaka marka helayna abaalkii wadada inaka inteena halka taagan inta qof kasto ka qayb qaaday dibad iyo gudaba waa helaya abaalka waa helaya runtii iska wuxuu qabso burco uma ka waheen ilaa iyo 1898 iska wuxuu qabso burco waa u socotay dawladda hoose wax badan baa ilaahay u qabtay xilligii 92 sano halkaas 1898 wax badan baa ilaahay u qabtay 8 dugsi baa inoo dhismay oo aan qalabaynay isbitaalka weyn katiib biigad saddex MCH baan soo qalabeynay saddex saldhig boolis baan aanu soo qalabeynay saddex maxkamadood baan soo qalabeynay wadooyinkii nadaafadii wax badan baa ilaahay loo qabtay marka waxa weeye runtii wax kasta wanaagsan ilaah baa qabta cidda u diraana waa nasiib bay leedahay iyaga ajarka hela if iyo akhri dibad iyo gudaba dibad iyo gudaba marka runtii waxaan aad iyo aad u xusuusnahay raggii Soomaaliland reer-tog dheer ahaa xilliyadii aan iska wax qabsada ay socotay raggii kasoo qayb galay maantana waxaan leenahay ku soo dhawaada hawshaas wadada maanta waxa weeye waa ila qiimo weyn bay leedahay ku soo dhawaada hawshii sidii u shaqayn jirtay halkii wadadii soo mara annaga baxa waxaan ballan qaadaynaa shirin kasta oo guda iyo dibadba kasoo baxa inaan wadadaas gelinaan ballan qaadaynaa meel kasta ama dowladda ka timaado ama dibadda ka timaade markaas sidii aan ugu barateen insha allah
هونه هو يسعون يعني سود كسود وهذا هؤلاء كسوا قريب كلا وانت سام كسمان والسلام فرنتي هادان كير نقدو قربتشو جينو قريب تكوباد هي قريب طلبات بين قرية يعني يقدر في جديس وحلاه قريب تكوباد وحقاته قربتشو قريب طلبات بين قرية سام قال هذا أما برعو جديه هذا وحن هذه هذا قوم حنا قيا قربتشو جا وحلاه ولا ليال سلا هرا خير كوك قادن ترتين أجرك إلهي نقصينا وضد ضدكم رأيو يقفكم برابا برابا واجرك سلي هاي إن كقريب قادن تبريس وتشدين يسوع بوقيب قادن ترتين فأقولت ليس أسكارك تان أو ديار جرودان سلا هرا بوجو ودي ترتين أو شاع وحن هذا قوم حنا قيا قدر أسكار حقوق بسو أو رتي أنا حقوق قالوا هاي مشاريع ذا فرح بين هذا القصور شكيي هذا هو الشيء قدومي قدوك محمود هذا ديري أو رتي أنا حقوق قالوا ها أو أي آدي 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 وشقيين runtiina guul la ilaah baa guushale ilaah baa mahadale ilaah baa inoo qabtay ilaah inoo hirgeliyay oo inoo dhamaatay mashruuca qaybtiisii shanaad ee u dambeysay waa taaymka la wadaa inuu joogno oo inuu maanta ka badheeray isugu wada nimi oo aynu marnay halka ay maraysay imko la bilaabi doono imko wixii ka dambeeyay injineerada inoo sheegay iyo gudidu in jay arkaawadi iyo qaybi ka dambeeyay kale la bilaabi doono insha Allah iyadana waa inoo qabsoomaysa sidii ilaahay inoogu qaban jiray ilaahay inoogu qabsoomaysa waana qabanayna insha Allah aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa shacabka weynaha ku nool Soomaaliland aan ilaahdo runtii oo mashruucda horan aad uga qayb qaatay magaalada madaxdeenu way ka qayb qaadatay dadka reer Hargeysa gacsada way ka qayb qaateen runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa mashruucda horan la qabtay sida bridge-yada iyo jaamacadaha iyo dhaqtarka waalida ama maandhay aan ilaahdo aad bay uga qayb qaateen maantana waalida waxaan ka sugeynaa ama gobolada Hargeysa ha noqoto ama goboladana kale ha noqoto si ay uga qayb qaadan jiraan uga qayb qaataan oo iyaguna ay sidii hore ugu tala galay inay u diyaar garoobaan inay iman doonaan odayaashu waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha faraha badan ee hadda la xadirayay ay ka mid yihiin garacsatada waaweyn ama ashqaastu ama baa saxaafaduba mucaawada ay ka geysteen iyo gurmadkay u gurmadeen wadadan ay ka soo qayb qaateen oo runtii hadda halka laga sheegayay aad baan ganacsatada ugu mahadnaqayaa iyo dadweynaha waxaan leeyahay ka soo saarteen ilaahay mid khayr leh idin ku bedelo walaalayaal sa shaqadu halkii bay maraysaa qaataan oo ay hawsha u diyaar garoobaan oo aynu wadada inta yar ka hadhay dhameystirno insha Allah Somaliland mi himila dieda itifa la wadak tamaha qaligi auskan yetugan alin tagrtin nasaran awada afi madi qabkida Somaliland mi himila dieda itifa la wadak tamaha كاني يتوغن علين تدرتين نصارم وذا عفي ما دي قبكي ذا